ضيبانا هايو أرضيبانا هايو وبحي ودنكانا هايو أرضيبانا هايو أرضيبانا هايو وبحي ودنكانا هايو داود يلكو سود ودا برامج كاره ونكوك دونو ترتنا قوانات أنك وح برشاد أو دح مري أرضي دفسر كأفراد دوسي كجوتر سكنتري إسكو وكم يدوسي دا وح برشاد كوي على مقالة عين باع أرضي دنا ياسي إسكو دا وقب صدي ترتنا قوانات وحنا كلاس وقب جري ما يركيان كدق مدا عين باع عبد الحافظ إبراهيم اللي باح سراح حلبان محمد أحمد كلاس عشان وكم يدقولها ديان كدق مدا عين باع ما ملها دوسي ياسي عبد الحاشي qaar ka mid ah macallimiinta iyo ardayda oo tiro badan waxaana tartankan uu jeedadiisa faafayn ka bixiyay gudoomiyaha ardaydaas Ahmed Abdi Faraans iyo Abdullahi Maxamed Aadan Food iyo qaar ka mid ah ardayda fasalka 4aad subhana wa taala maanta wax noo qabsay tartanka noo qabsay dadna glaaska 44 ka dugsiga Guutaal Secondary School ee tartankaas oo ahaa hadaan noo glaaska 44 ka waxa tartanka 8aad ee loo qabsoma alxamdulillaah si nabad ah u dhacay saddex gruub ay tartamayeen saddexdi gruub ay si wanaagsan ayay u tartameen ana wada nagu jeey galaaskana aad baan ugu mahadcelinaynaa waxaan u mahadcelinaynaa maayaxayinka laga soo qayb galay xildhibaanka gudaha deegaanka waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada si wanaagsan looga soo qayb gashay waxaan u mahadcelinaynaa dhamaan ardayda galaaska 44ka oo si dulqaad iyo xilkasnimo leh tartanka uga qayb qaatay insha Allah ta'ala horumarka halkaas ka sii wadi doonaa waxaan noo ballanaa Guutaal Secondary School oo la tartamay khayrkii waxaan noo ballanaa insha Allah ta'ala dadna galaaska 44ka inaan sanadka insha Allah ta'ala inaan darajada ay ku wada baxno ilaahay subhanahu wa ta'ala aan ugu guuleeyo salaam ala sayidina maxamed waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulkayga iyo macallimiinta sharafta leh gaar ahaan iskuulkayga Guutaale iyo maamulkii iyo martidii noo timi oo ugu horeeyay gudoomiyaha ee gudoomiyaha xigeenka gobolka degmada ninka dhalinyarada ah oo aad iyo aad waxa weeye waxyaalo badan noo ballan qaaday insha Allah ta'ala waxaan ka rajaynayaa waxyaalaha inuu noo fuliyo day tahay hool oo iskuulku u baahay qabo oo ardaydu ay bacad fadhiisto tartankuna insha Allah ta'ala maanta si wanaagsan buu noogu qayb noogu dhacay aad iyo aad noogu mahadcelinaa ardayda caalamiin oo bii nastaayeen calaa muuri dunya wa diin sallallahu calaa nabiyina maxamed wa calaa ali maxamed ilaahay amarkiisa maanta waxaan noo qabsoomay tartan kaas oo aan ku bixin hadday tahay experience hadday nooc walba tahay waxa weyn ilaahay amarkiisa maanta waxaan noogu dhacay si nabada sidaan u doonaynaa noogu dhacay alxamdulillaah sidii maamulku noo sheegay tartanku waa barcad iyo barmadow gruub baa bedinaya sidii la sheegay gruub kaliya bediyay gruubna kaalinta laad buu ku baxay gruubna kaalinta saxaad buu ku baxay alxamdulillaah rabbil caalamiin insha Allah waxaan ku rajaynaa waxaan waxaas iyo wax ka weyn baa qabayna sidii waxaan haystaa standard 4 waxaan sugay imtixaanaad badan waxa weeyahay sidii aan uga hortegi lahayn aan u noqon lahayn arday lagu anfaco hadii ilaahay in maayo marka labaad tartan baan noo qabsay maanta noo ciisana kala hore looga arag iskuulka tartankan wuxuu ahaa tartan qiimo leh tartankan waa tartankii 9aad ee aan qabsano ma aha kii ugu horeeyay ilaahayna ayaan ka dhigin kii ugu dambeeyay aan qabsano tartankan waxaan gacan la xidna kala siiyay formasterkayga Faisal Lajax Ahmed Awil oo waqti iyo kharashba kullu miyay sida tartankan u qabsoon ilaa ilaahay khayr iyo xasanada ka siiyo macalin aad iyo aad baad u mahadsan tahay annaguna kulli qayb la xidna aan ka nahay waxaan kaloo mahadcelinayaa macallimiinta iyo maamulka iskuulka iyo maamul Cabd Xaashi oo iguna qayb la xidna ka qaatay macallimiintaydii ah waxaan ku tartamaynaa waxayna bareen kaasna waa macallimiinta waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxafi Salaban Cilmi Siciid Salaban Kiko oo inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada waa markii saddexaad ugu dugsiga Guutaale loogu yimaado isagoo si volunteer ah nagu shaqeynaya ilaahay adigana ajar iyo xasanada ka siiyo fara badan waana markii kubada noo yimaado saxafi Salaban Kiko ilaahayna ayaan ka dhigay markii ugu dambeysay ee noo yimaado waxaan u mahadnaqayaa gruubka guuleystay ah xilwa oo la tartamay horseed iyo hormuud labada gruubna way hambalyeeyeen guushuna waa u hambalyeeyso uun waxaan kaloo ku darayaa tartan kale insha Allah dhici doona in labada gruub ay sidoo u dhisnaan doonaan sidoo kale gudoomiye ku xigeenka degmada Caynaba Cabdi Xaafid Ibraahim Liwaax Salaax xildhibaan Maxamed Axmed Faarax kala saatin maamulaha dugsiga Guutaale Secondary School Cabdi Xaashi qaar ka mid ah macallimiinta dugsigaas iyo Cabdi Rashiid Xasan Jaama oo ka soo wadeey baaxda waxbarashada waxaana dhamaantood boo hambalyeeyeen ardayda fasalka 4aad ee dugsiga sare ee Guutaale oo qabtay tartan aqooneed dhanka waxbarashada waxa weeye tartanka quruxda badan ee qabateen way ku bogaadinaya waxaan idin leeyahay halka ka sii wada insha Allah waxa weeye tartankana yaanu noqonin waxa weeye mid xurgufiyo waxa weeyaan hadhow waxa weeyaan ha noqdo mid waxa weeyaan
aad waxa weyn ka sii shidaal qaadataan insha Allah bi idhnillaahi kariim saaka halkan waxa tartan ku qabsanaya oo dhexdooda ka qabsanaya macallimiintoodu tartan ay u diyaarisay fasalka afraad ee dugsiga guutaale runtii waa fasal aqoontiisu wanaagsan tahay ay sarreyso himiladooda iyo higsigooduna oo aad iyo aad u sarreeya oo u fiican yahay waayo shay kasta oo tartanihi waa faa'iido uu ka faa'iideystaan dadka dhagaysanaya iyo kuwa akhriya labaduba tartanku wuxuu kor u qaadaa himilada ardayda iyo higsigooda sidoo kale waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa kalaaska form forka oo runaantii soo qabanqaabiyay tartankan tartankan u dhexeeya macnaheeda dhexdooda u dhexeeya aad iyo aad baan u bogaadinayaa aan soo dhaweynaya waayo tartanka noocan oo kale ahi waxa uu yahay markaasi uu ardayda u noqonaya dhiirigelin ayuu markaasi u noqonaya marka ardayda kale dugsiga dhigata laftooda iyagana waxaan kula dadaarmayaa inay ardayda form forka ay ku daydaan oo macnihii maadaama ay liidarkii iskuulka yihiin ay ku daydaan oo waxa wanaagsan ay sameynayaan ay kaga daydaan oo sidoo kale mar kastana ay berberkooda taagnaadaan maadaama galaaskan uu yahay galaaskii macnihii markaasi iskuulka ugu sarreeyey inay kala shaqeeyaan waxyaabaha horumarinta ee macnihii dugsiga ay ka qabanayaan iyaguna ardayda kale inay macnihii markaasi ay kula shaqeyso ayaan iyagana ku dhiirigelinayaa insha Allah sharaf ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno dugsiga sare ee Guutaale isagoo tartan aqooneed dhexdooda ay tahay maasha Allah aad iyo aad bay fiicantahay anagu horta waxaan ka soconaa muxuu ahaayey degmada hase ahaatee xidhibaanadii baa ininay inaan muxuu ahaayey sagaalkayga xidhibaana aan inin imaadno waa muhiim tartankan tartanka ka dambeeyana waa inii iman doonaa aqoontuna ma dhammaanayso aqoonta isma taagto ma dhammaato weligeed ba aqoonta way socotaa intay nolosha jirto tartankiinana tartan fiican ha ahaado oo aqoonaysan waan idin hambalyeynayaa inaad gacmaha isaysataan oo maanta tartan aan cidinaydu ku maamulayn oo dhexdayna idinku aa ismaamulaysaan inaad qabsataan aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa marka labaad waxaynu u baahan nahay inaynu aqoonteena heerkana aqooneedeenu maanta joogno inaanu kor u qaadno oo halkaa uu maanta jooga aynu kor uga sii wadno maadaama ay adduunyadu tahay mid soconaysa oo isbabedelaysa waxaanu u baahan nahay inaynu tartamada iyo galaasyada iyo iskuullada aynu fadhiisanayno inaynu aqoon ka dhaxallo oo aynaan ka dhaxalin arrimo kale waxaa loo baahan yahay in gacmaha la isqabsado oo aqoonta loo hiiliyo oo kor loo qaado taasaan adi kula talinayaa marka labaad halkan waxaan ka soconaa anagu dowladda hoose iyo maamulkii degmada local governmentigii runtii waxaanu hay niman dhallinyaro ah oo sagaala oo labadooday baa noogu yarweyn marka intaad dhallinyarada aydi fahmaysa ee sida wax loo dhigan jiray fahmaysa ee iskuullada standardka maanta wax lagu dhigan fahmaysa waxaan idin ballan qaadaynaa inaanu iskiin barba taagno oo aanu gacmaha isqabsano haddii la ka dhigo iskuulka Guutaale wuxuu noogu mudan yahay meelahaan ku taami jiray inta mar inaan tago subaxii daabuur kala qayb galo oo aan runtii wixii magaaladeena dan u ah iyo innaga dan inoo ahba aan u sheego maanta inaan halkan soo istaagana aad baan ugu faraxsanahay.